أنت سؤال أي أيضا رقم إذا حيد أرمي هي لك وضح لي شركة سمخة سيد الله وضع سعطان هرين أجرتي كراستا سومال الآن يقبل هذا وقوي وحلقوا قبتها مقالة مقتش وحنا معمولة دولة فدرالكا وها حكومة نحي سوماليا ما دام أنا يجرين استيت أما معمول مثله ولا دورته دكتور أيهين دعامه هي قبائل غير ولي بكراستو دكارو لي عدة كلي يود حين أتهاي دولة فدرالك الصومالية وحصاب حضي قدومي عقل كسرة سنة عبد حاشي وأه وضي محترمة إن ليدي هلا سيو قدية الدور شوي إنك طلع هلا قصيو حبنا هلا سيو iyadoo aanay ku jirin heshiiskii 17kii September iyadoo aanu qof kamida xildhibaanada 330ka xildhibaan ee dalku xaq u lahayn in isaga gaar wax loo siiyo iyadoo aanay qancinaynin qabaailkii kale iyo dadkii kale ee kuraasta lahaa in kuraastooda qof maamulo ee ay dhamaantood daba taagan yihiin dawladda oo ay tahay central bodyga ama xudunta maamulka Soomaaliyeed iyada oo aan qofka binaadamka helayn imkaniyadkii guddi doorasho uu ku maamuli lahaa sababta guddi doorasho waxay u baahan yihiin miisaaniyad waxay u baahan yihiin tababar waxay u baahan yihiin hooy waxay u baahan yihiin iyaga laftooda in la soo qiimeeyo oo la soo baaro mid dambiile qof dambileba ma qof u qalmaba ma qof shuruudaha buuxinayaba intaana qof aan fulinayn oo aan xukuumad ahayn miisaad lahayn aanu qaban karin xukuumadu waxay ka tanaasushay oo u tanaasushay guddiga dhexdhexaadinta iyo odayaashii madaxweynayaasha ka ah maamul goboleedyada in Cabdi Xaashi la siiyo 4 xubnood oo guddiga doorashooyinka ee kamida guddiga doorashada Soomaaliland iyo dawladdu inta qabatay oo hal qof inta la siiyay haddana uu diiday senator Cabdi Xaashi inuu qaato 4 xubnood oo ah 40% xubnaha guddiga doorashooyinka iyadoo ay ahayd khalad iyadoo ay ahayd sharci darro iyadoo ay ahayd cadaalad darro haddana isagii baaba diiday intaas markay dhacday waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba inaan ku wargeliyo shirki oo dawladdu tanaasul walba ka samaysay hadday gada tahay hadday Soomaaliland tahay iyo hadday gudiyada doorashada tahayba in walaalihii qaar ka mid ahi ay nala fahmi waayeen oo ay nala garan waayeen in doorashadana si doorashada loo dardar geliyo in qodobadan aanu isla meel dhigno qodobada aan idiin sheegay 3 qodob la islama meel dhigin marka laga reebo qodobka koowaad ee guddiga doorashooyinka oo dawladdu furtay xafiiska prime ministerkuna uu diyaar u yahay inuu wax ka qabto labadii qodob ee kale sidii bay u taagan yihiin sidaa darteed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wuxuu ku taliyay maadaama la sugayo fadhigii wada jirka ahaa ee labada aqal berito oo sabti ah oo bisha lix tahay in shir dambe la isugu soo noqdo maadaama aan la baajin karin shirka weyn ee labada aqal isugu imanayaan ee dastuuriga ah soo faranka ah ee madax banaanida dalka ah in la isugu soo noqdo shir dambe oo muddadiisa iyo madashiisa ee la soo sheegi doono si wada hadalladu ay halka uga sii socdaan laakiin waxa muhiim ah mar walba in dadweynaha lagu wargeliyo halka wax marayaan iyo xaal siduu noqday runtii dawladdu waxay muujisay dabac waxay muujisay tanaasul waxay muujisay odaytinimo iyo geed fadhinimo waxaa jira nin walaalkaaya oo sabirka iyo deeqsinimada ku raadiya sadfursiyo marka walaalkii u sabro ee uu deeqsina u yahay isiraahda ka badi oo ka kordhi oo sadbirsiiyo ku raadi taasina ma shaqayso ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan dawladihii xubnaha ka ahaa dawladda federaalka member stateskii ka soo qayb galay madaxdoodii runtiina aada u dadaalay caawo kaliya waxaan garanayaa madaxweynayaal ilaa 6 maghribnimo ilaa 12 habeennimo fadhiyey kursi aan mar qura ka kicin ee sugayay in natiijadu ay ku dhammaato guul iyo barwaaqo waanu mahadcelinayaa madaxweynaha Hirshabeelle
علي قودلاوي وحنا مهد عليا مدحوينه مرتجلي كلن كان أنا هبين يوم علينا السن أحمد عبد الكارية قرقر وحنا مهد علينا يا عمر فنش وحنا مهد علينا يا عقدوني قبل كبنادر وحنا مهد عليا مدحوينه سعيدني وحنا مهد عليا مدحوينه أحمد محمد سلام وحنا مهد علينا يا مدحوينها عنا السن عن فريسن ساعد والبتاعنا عبد العزيز لفت قرن مدحوينها كوفر قلبات هكلا رأينا نوم هذا علنو غير قل مدوك يغير سمره وح آن لاوي كرين إذا مرة كلا دون يقصو عن قل مدوك هديهن إذا مدام لترجع قرقر هديهن بوليس كا يهرم عاد هديهن سكورة تيجي يسردون كا دمان إذا مدو وح يقتين واجبات وأنا أركيس أنا عدو سكودين وخلق الجليو شركة سيدي تلاوين كي أكاقعتين يقولي هاي كسوهوين يقنوانو هالعلي